bulshada waa tan dhawadayaalabar wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka ugala qayb qaadanayo xagga afaarmooyinka weliya cabdulkariim xasan maxamed bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu qodobada ugu dorkooda warkeenna habeenkan caawa ee telefishinka jabuutina waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka oo shaaca ka qaaday in marka laga dhaqaaqo tirada dadka ka qayb gala shalay doorashooyinkii baarlamaanka u sajilnaa in 27.6% ay ka qayb qaateen doorashooyinkii baarlamaanka ee shalay ku guulaysatay isbahaysiga EMP waxaad ku arki doontaan warkayaga habeenkan caawa warbixin uu jeediyey dahornimadii maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada mudan ee yaasiin cilmi buuxa xagga isboortigana waxaa ka furmay maanta garoonka lagu magacdaray axaaji gurida allahu naxariistee ciyaaro dhinaca tiniska lagu ciyaaro miiska guudkiisa tababar ku saabsan xagga wararka caalamkana dalka kenya kofi annan xogeyihii guud ee hore ee qaramada midoobay oo isagu daadinaya dhexdhexaadinta xiisadda kenya ayaa sheegay in xukuumadda kenya iyo mucaaradku isla gaadheen in ay tahay daruuri in la gaaro heshiis xagga siyaasadda waddanka libnaan waxaa dib loo dhigay markii 14aad doorashada dhinaca madaxweynaha waddankaasi libnaan warkii oo dhan warkii dalka sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada ee dalka jamhuuriyadda jabuuti ku dhawaad 17,000 oo codbixiyaal ayaa shalay u dareeray goobaha codka laga dhiibto si ay u soo doortaan 56 mudane ee golaha baarlamaanka ee dalka jamhuuriyadda jabuuti marka laga dhaqaaqo tirada dadka u sajilnaa codbixintani oo ahayd 1,419 codbixiyayaalna 27.6% ayaa codkooga dhiibtay waxaana tirada ka qaybgalku ay tahay mid aad u sarraysa marka loo eego 1,992 17,000 ee codeeyey waxaa la sheegay 6,536 waraaqadood in ay xumaadeen in ka badan 86% ayaa u codeeyey isbahaysiga EMP oo ahaa faylka qura ee soo dhigtay doorashooyinka xagga baarlamaanka ee dalka jamhuuriyadda jabuuti doorashooyinkii shalay ka dhacay dalka jamhuuriyadda jabuuti ee xagga baarlamaanka ayaa ahaa kuwo u dhacay jawi wanaagsan oo xasilooni ay ku dheehan tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada mudan ee yaasiin cilmi buux ayaa doornimadii maanta mar uu la hadlay warbaahinta dalka waxa uu shaaca ka qaaday natiijooyinka qayb ahaaneed ee doorashooyinkaasi xagga baarlamaanka ee shalay ka dhacay dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaan doonayay inaan ka baro umadda jabuuti natiijooyinkii kumeelgaarka waayo waxay noqon doonaan ku dhammaad ay noqon doonaan qolka uu conseil constitutionnelku amba golaha dastuurku uu isaga un baa bixin kara awoodda leh natiijooyinka kama dambeyska laakiinse anagu wixii ka soo baxay imika ahaan aan hayno oo provisoire amba kumeelgaar ayuun baa bixin karaa waxaa dee jabuuti waxaa ka qornaa qolka hore ku qornaa 1,577 waxay ku rateeyeen ordonos amba bashi amba order de service waxaa dee jabuuti ka codeysay magaalada jabuuti 39,704 iyo dulhaan intii qorneyd iyo intii ordonos kolka la isku daray ay noqonayaan waxaa codeysay 19,808 19,808 waxaa laga tuuray 5,598 oo dadkii amba suxun codeeyey amba warqad amba abulabka faaruq ah ku riday waxaa codeeyey dulahaan jabuuti 4,219,219
dhammaantood waxay u codeeyeen UNP iyo u codeeyeen inta ka qaybgalka ka soo qayb gashay kolka la isku xisaabiyo inta qornayd inay ka codayso iyo inta codaysay inta inay ka codaysa ahayd ee saddex iyo sagaashan ka kulan toddoba boqol iyo afarta ahayd iyo inta ku codaysay halkaasi ee sagaal iyo konton ka kun iyo sideed boqol iyo sideed kolka la isku daro la isku dhirto waxa ay intiina codaysay aada ahaydeen boqolkiiba saddex iyo lixdan ibin saddex iyo sideetan alisabiix waxaa inay ka codeeye laba iyo toban kun toddoba boqol iyo sideed iyo sagaashan iyo inay ka codayaan ahayd laba iyo toban kun toddoba boqol iyo sideed iyo sagaashan ba ahayd inay ka codayso waxaa halkaa ka codaysay laba iyo toban kun iyo boqol iyo kun iyo soddon waxaa halkaa laga tuuray boqol iyo sideed iyo sagaashan biltee oo faaruq ahaa waxaa soo hadhay koob iyo toban kun sagaal boqol iyo saddex iyo soddon inta odaysay iyo inta halkii codayn lahayd kolka la isku dhifto boqolkiiba afar iyo sagaashan dibic sagaal iyo toddobaatan yaa qudays inta kasoo qayb gashay ahayd carta carta waxaa inay ku codaysa ahayd shan kun sagaal boqol iyo lix iyo konton carta waxaa inay ka codaysa ahayd shan kun sagaal boqol iyo lix iyo konton waxaa codaysay afar kun toddoba boqol iyo lixdan waxaa laga tuuray boqol iyo sideed iyo soddon waxaa codaysay UNP afar kun lix boqol iyo laba iyo labaatan ka qaybgalkuna waxa weeyaan boqolkiiba sagaal iyo toddobaatan ibir laba iyo sagaashan dikhil waxaa inay codaysa ahayd lix iyo toban kun afar boqol iyo koob iyo lixdan waxaa codaysay saddex iyo toban kun afar boqol iyo laba iyo toban waxaa la tuuray saddex boqol iyo lix iyo afartan oo biltaan liil ahaa waxaa soo hadhay saddex iyo toban kun iyo lix iyo lixdan intuu waxay u voteeyeen UNP ka qaybgalkuna waa boqolkiiba koob iyo sagaashan dhibic sideed iyo afartan boqolkiiba ubax waxaa inay ka codaysa ahayd oo qornayd toddoba kun sagaal boqol iyo saddex iyo lixdan waxaa codaysay lix boqol iyo toddoba iyo afartan waxaa laga tuuray sagaal iyo toddobaatan waxaa soo hadhay lix kun iyo lix boqol iyo shan iyo soddon uu codeeyey UNP ka qaybgalku waa afar iyo sideetan dhibic koob iyo soddon boqolkiiba tajoora waxaa inay ka codaysa ahayd afar iyo toban kun lix boqol iyo sideed waxaa codaysay saddex iyo toban kun boqol iyo afar iyo toddobaatan waxaa la tuuray boqol iyo lix iyo sideetan baa la tuuray oo biltaa faaruq ahaa waxaa soo hadhay laba iyo toban kun sagaal boqol iyo sideed iyo sideetan ka qaybgalku waxa weeyaan boqolkiiba sagaashan dhibic sideed iyo toban dalka dhammaantii waxaa inay ka codaysa ahayd boqol iyo koob iyo konton kun afar boqol iyo sagaashan qof waxaa codaysay boqol iyo sagaal kun sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashan waxaa la tuuray lix kun shan boqol iyo lix iyo soddon oo biltaa faaruq ahaa waxaa codaysay oo soo hadhay boqol iyo saddex kun afar boqol iyo saddex iyo lixdan boqol iyo saddexda kun iyo afar boqol iyo saddex iyo lixdankaaba waxay u voteeyeen UNP ka qaybgalka dul ahaan waddanka inta ka soo qayb gashay codayntan waxa ay tahay boqolkiiba laba iyo toddobaatan dhibic koob iyo lixdan ayay tahay madbaatantii wasiirka arrimaha gudaha mudane yaasiin cilmi buux oo duhurnimadii maanta la hadlayay saxaafadda dalka sida laga warqabo natiijooyinka doorashooyinkaasi baarlamaanka ee qayb ahaaneed ama ku meel gaarka ayaa lagu dhawaaqay habeenkii xalay oo laga sheegayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaana tirinta waraaqadaha codbixintu ay socotay ilaa iyo toddobadii fiidnimo
todobadii caweysnimo ee habeenkii xalay ayaa howlaha lagu tirinayay codadku ka bilaabmeen halkaasi iyadoo hortaba lagu bilaabay xafiisadii caasimada oo ay u sii jirnaayeen 39,709 cod bixiyayaal waxaana halkaasi ka codeeyay 36.38% tiradaasi oo noqotay tii ugu sugnayd marka loo eego natiijooyinka gobollada kale ka soo baxay hase yaatee gobolka cali sabiix ayaa isagu noqday halkii ugu badnayd ee dadku ay ka codeeyaan waxaana codkooga dhiibtay 12,131 oo qof iyadoo ay u diiwaan gashanayeen doorashadaasi gobolka cali sabiix 12,532 oo qof waxaana ay noqotay tiradaasi 4,497 oo gobolka dikhil waxaa codkooga dhiibtay 13,412 qof waxaana codkooga ugu deeqay xisaabta UNP 13,066 qof tiradaasi oo noqotay 97.3 xagga iyo gobolada dalka waqooyigiisa haddii aynu markan u kacno gobolka tajuura waxay noqotay tirada dadka ka qayb qaatay doorashadaasi oo codeeyay 900 gobolka uuqna waxaa doorashadaasi u soo jibnaa 7,963 qof waxaana codkooga ugu deeqay xisaabta UNP 6,663 qof soo doorashooyinkaasi dhinaca baarlamaanka ee dalka madaxda isbahaysiga UNP iyo murashaxiinta UNP ee caasimada Jabuuti ayaa ku kulmay xarunta dhexe ee UNP si ay la socdaan natiijooyinka qayb ahaaneed ee doorashooyinkaasi baarlamaanka ee lagu dhawaaqayay habeenkii xalay qayb ahaan waxaana madaxda iyo murashaxiinta UNP ay ku soo dhaweeyeen jawi wanaagsan guusha ay ka heleen doorashooyinkaasi baarlamaanka ee dalka ka dhacay taasi oo dadku ay si weyn ugu codeeyeen 36 mudane ee golaha baarlamaanka loo soo doortay waxaana ay kaga socdeen telefishinka iyo raadiyaha Jabuuti oo si toos ah u waday habeenkii xalay natiijooyinka qayb ahaaneed ee doorashooyinka baarlamaanka ee shalay ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan sidoo kale waxaa lagula socday xarumaha kala duwan caasimada Jabuuti sida goobyaha goobaha makhaayadaha ee dadku ay ka cunaan oo telefishinka Jabuuti aad looga bogtay habeenkii xalay doorashooyinkaasi baarlamaanka ku dhawaaqay dowladda حبينا مثل الشعب الجمهورية كلها انه هو رجال شد الرجال يستاهل بالمعركة الجبوتية مثل جنبك ما لها دار الله يهمك الشعب جنبك حقا خلاص عنا نتيجي سيدي اي الشعور علي عم بقى سيدي مال والبا اي يا اي وغير قرشان بس اي تربع اي سان الله سعنا مرضى وانا ونو بقى نبدي يا ويا وحاق بيروك sidan waa laga sheegayaa oo tiradu intay ahayd ilaa hadda waa la socdaa waa fadhiyaa magaalada magaaladaas ama mihaan xaggan fadhiyaa oo doonasoon la siiyo kaal doonasoon do sasi bien passé et puis ça a été majoritairement poursuivi par la majorité des judiciaires il y avait beaucoup de monde qui sont venus comment dirais-je accomplir leurs devoirs de citoyens et puis généralement je peux dire que ça s'est bien passé. Et qu'est-ce que vous attendez de l'UNP? Ce qu'on attend, ce que moi personnellement ce que j'attends, ou bien ce que le peuple attend de l'UNP, c'est que les engagements soient tenus et que Inch'Allah que les choses démarrent comme elles étaient dites. isla doorashooyinkaasi baarlamaanka sida caadiga ah golaha raadiyoga telefishinka Jabuuti ayaa xalay heedan u ahaa wariyeyaal iyo farsamayaqaaniin intaba si ay u gudbin lahaayeen sida ugu wanaagsan warar ku saabsan doorashooyinkaasi baarlamaanka heedankaasi ayaa waxa uu keenay in raadiyo telefishinka Jabuuti laamo gaar ah uu ka samaysto xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada taasi oo wariyeyaasha sawirqaadayaasha codqaadayaasha iyo farsamayaqaaniduba xalay ay wada joogeen xaruntaasi wasaaradda arrimaha gudaha si dadka u caqabtaan sawirada iyo weliba codka ku saabsan doorashooyinkaasi baarlamaanka ku dhawaaqay dowladda dhinaca ciyaaraha sportiga iyadoo hormuud ka tahay wasaaradda dhalinta iyo sportiga qaranka
gudiga ciyaaraha tenniska lagu ciyaaro miiska dushiisa oo la kaashaday gudiga qaran ee ciyaaraha olombikada ee dalka iyo ka dalka Jarmalka ayaa maanta furay tababar lagu talagalay dhalinyarada oo laga furay garoonka lagu magacdaray Alhaji Gureed Allah u naxariiste kooxdani oo ka kooban ilaa iyo 20 arday oo u qalabeeyay gudiga qaran ee ciyaaraha olombikada ee Djibouti ayaa waxa tababar u fidinaya khabiirka socda dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Musa Karen Akram waxaana ka qayb qaatay munaasabadda furitaanka tababarkaasi wakiilka socda wasaaradda dhalinta ayaa ciyaaraha sida agaasimaha waaxdaasi mudan ee Roob Jibriil Caashi Cali Garaad oo iyaduna ah gudoomiyaha gudiga ciyaaraha olombikada ee Djibouti xubnaha gudigaasi waliba iyo waalidada ardayda ayaa halkaas tababarka ku qaadanaya iyo waliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ciyaaraha tennis ee tababarka loo yaqaan ee Djibouti tababarkani xagga ciyaaraha tennis ee tababaranba tenniska lagu dul ciyaaro amniska dushiisa ayaa isagu ah kii labaad ee laga soo qabanay qaabiyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti dhinaca wararka caalamka dalka Kenya iyo xukuumadda Kenya iyo mucaaradka Kenya ayaa isla gaaray in ay tahay daruuri heshiis xagga siyaasadda saasi waxa ku dhawaaqay maalintii shalay xogeyihii guud ee hore ee qaramada midoobay Kofi Annan oo isagu daadinaya wada xaajood ku saabsan dhexdhexaadinta xiisadda Kenya ee ka dhalatay dib u soo doorashadii madaxweynaha waddankaasi Kenya Mwai Kibaki waddanka Lebanon waxaa dib loo dhigay markii 14-aad doorashada madaxweynaha cusub ee waddankaasi Lebanon kursiga madaxweynaha ayaa madantanaya 24-kii bishii hore ee November ee kal hore madaxweynihii hore waddankaasi Lebanon ayaa xilligaasi ka tagay jagada uu hayay markii ay ka dhamaatay Caamir Muuse xogeyaha guud ee ururka jaamacadda carabta ayaa booqday caasimadda Beirut ee waddanka Lebanon dalka Pakistan 20 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen maanta isku soo bax mar ay sameeyeen mucaaradka waddankaasi Pakistan waxaana qarax uu ka dhashay isku soo baxaasi oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee waddankaasi Pakistan qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal war wixii laga soo gaaray habeenkan waa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay Cabdirkariim Xasan Maxamed waxaan naga daawanaysan telefishinka Djibouti iyo dabcan aaladda satellite-ka ee Djibouti iyo dhinaca internet-ka dadku kulmi doona habeen dambe warka lamida hadduu Rabbina aqbalo inta ka horeysa dhammaanteedaba waxaan naga tagaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah